的话，你要当手术的，你要这个来，不能再有下去。waxaa kala aad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo ugu baaqay culimadu inay taageeraan dawladda Soomaaliya. Noo maanta waxaan ka rabaa dawladdeena u heliisiin. Maxaa u heliinaysiin wax dulmi oo ay sameynayso u heliye idmadii. Aniga mowqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay. Diman diin shaqo kula inayna aynan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo sida ula dhaqmayaanan aniga aan aad u aaminsanahay sharaacada Islaamka aan meel ka waafaqsanayn. qodobadaasi iyo waliba kuwa kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno idaacadda. Hase yeeshe marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Iran ayaa maanta xoojisay xayiraadaha ay kula tacaalayaan dadka bannaanbaxaya islamarkaana ka mudaaraadaya dhimashada gabadh 22 jira oo mas-uuliyiintu ay sheegeen in booliiska anshaxu ay xidheen kadib markii ay si fiican u xijaaban weyday islamarkaana timaheeda ay qarin weyday. Waxaana warbaahinta bulshada ay ku wada xidhiidha lagu arkay maamulka oo taangiye u diraya gobolka Kurdida si ay u caabiyaan xiisada ka jirta faras magaalaha oo ay dibadbaxayaashu dhigayaan. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa rasaas ku riday agagaarka Sanandaai oo ah caasimadda gobolka Kurdistan. Waa 400 oo kilomitir dhinaca galbeedka xigta caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tehran. Kooxda kudurida ah ee lagu magacaabo Hingaw oo ka shaqeeya xuquuqda aadamaha ayaa iyagana soo gudbiyay muuqaal ay ku muujinayaan jidadka oo midow iyada oo rasaas ay ka dhacayso islamarkaana uu daholcayo. Banaanbaxayaasha ayaa sii socday islamarkaana ka sii waday meelo kale oo ka mid ah banaanbaxaasi dalka Iiraan, iyadoo muuqaal Isniintii laga duubay magaalada Tehran ay muujinayaan dumar waaweyn iyo weliba gabdho yaryar oo socod ku maraya jidadka iyadoo madaxu aan uu daboolnayn ama uu qaawan yahay. Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka sanadka ee dalka Mareykanka Robert Menendez ayaa Isniintii ku baaqay in la hakiyo dhammaanba iskaashiga Mareykanka uu la leeyahay dalka Sacuudiga. Menendez ayaa si xoogana u muujiyay sida Mareykanku uga cadhooday tallaabadii uu Sacuudigu qaaday ee uu fursad dhaqaale ku siisay amaba siisay dalka Ruushka. Bayaana uu soo saaray Senator Menendez ayaa uu ku baaqay inaan waxuub ah laga iibin dalka Sacuudiga islamarkaana la joojiyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal marka laga reebo arrimaha lagama maarmaanka u ah danaha Mareykanka iyo weliba difaaca amniga qaranka. Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa in ka badan 70 sannadood waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinaca amniga ah iyo weliba heshiisa dhinaca ganacsiga hubka. Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha sanadka Mareykanka ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxaana laga soo doortaa gobolka New Jersey, iyadoona wacad ku maray islamarkaana uu yidhi inaanu taageeri doonin nooc kasta oo ah iskaashi lala yeesho Riyaad ilaa inta uu Sacuudigu dib u qiimeynayo mowqifkiisa ku saabsan dagaalka Ukraine. Waxaana uu intaasi sii raaciyay islamarkaana uu sheegay inaan intaasi aanay ku filnayn. ugu dambeyntiina Lubnaan iyo Israa'iil ayaa kala saxeexday heshiiska Mareykanku dhexdhexaadinayeen kaasoo ku aadan xuduudda dhinaca badda iyo labada dal, taasoo xalinaysa waa heshiiskaasi dhammaanba waxyaabihii ay doonayeen iyadoo la filayo in si dhaqso ah ay u dhalin doonto heshiiska taariikhi ah. Waxaana sidaasi sheegay dhexdhexaadiyaasha labada dhinac maanta salaasa. Heshiiskan ayaa xalin doona murankii badda ee dhinaca bariga badda Mediterranean-ka, halkaasoo meel ay Lubnaan doonaysay inay ka baadho gaasta dabiiciga iyo weliba meel u dhow badda halkaasoo ay Israa'iilna ay ka heshay dalabaada ganacsi. Xisbullah waa xisbi siyaasadeed oo Lubnaan ka jira iyo weliba maleeshiyada ay Iiraan taageerto ayaa ku hanjabay inay awood milatari adeegsan doonaan haddii ay Israa'iil isku daydo inay shidaal ka baadho dhulkan lagu muransan yahay kahor inta aanay Lubnaan ogolaan in laga baaro dhul xeebeedka. Israa'iil ama idaada saraakiisha labada dal oo xidhiidha dowla leh Amos Hostein waa madaxa dhexdhexaadiya Mareykanka ee arrintana ayaa maalmihii dhowaa waxa uu isku dayayay dadaallo lagu xalinayo kala fikir duwanaanshiyaha arrintan ee labada dhinac. Madaxweynaha Lubnaan ayaa sheegay in heshiiskan aanu dhigaynin wada shaqayn ay la yeeshaan Israa'iil oo ah dal aanay Lubnaan aqoonsanayn islamarkaana aanay si rasmi ah ugu taqaano inuu yahay cadow. dhegeystayaal warkii dunidana waa naga intaasi. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda caawiya dunida.
waana wanaagsanayaan dhammaantiinba dhegeystayaal idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Aan ku bilownay guddoomiyihii degmada Qoryool ayaa galabta lagu dilay qarax ka dhacay degmadaasi, sida ay v o a u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. Sayid Cali Ibraahim iyo askari ka mid ah ilaaladiisa ayaana ku dhintay qaraxaasi oo la sheegay inuu ka dhacay meel aan ka fogeyn makhaayad u dhow buundada degmada Qoryoolay. Warbixintan waxay noo haya wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso waxaa la dhigay meel ku dhow guriga guddoomiyaha degmada Qoryoolay ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ku dhintay qaraxa guddoomiyaha degmada Qoryoolay Sid Cali Ibraahim iyo mid ka mid a ilaaladiisa. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhaawacmay saddex ruux oo laba ka mid a ay shacab yihiin. Ibraahim Malable Ibraahim oo ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Qoryoolay oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaan weydiiyey sida qaraxa uu u dhacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nafsi raayiqatul mowt. Nafsi aragto geerin way dhigamineysaa. Qaraxa waxa uu ku dhacay meel annaga aanu fadhiisano oo wadada lexlexdo. Qaraxa oo miinada waay, miinada kan soo guudo. Yaa wax ku noqday marka qaraxa guddoomiyaha iyaa kale wax ku guddoomiyaha degmadaas ku dhintay iyo wiilishaas? Cadow had iyo jeer annaga difaaca ugu jirnaa, waana iska difaacaynaa. Hal qof anaga dhimatay, laba anaga dhimatay, saddex anaga dhimatay, rugin cadow anaga. Aways Muumin oo ay saaxiibo ahaayeen guddoomiyaha degmada Qoryoolay ee geeriyooday ayaa sheegay tan iyo markii loosoo magacaabay degmada Qoryoolay Allaha u naxariistay Sid Cali Ibraahim inuu degmadaasi ka sameeyey horumaro badan. Guddoomiye Sid Cali waxaa lasoo magacaabay sanadkii 2017 ayaa loosoo magacaabay degmada Qoryoolay. Runtii degmada Qoryoolay waxa uu ka waday horumaro aada u fara badan, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska. Xaqiiqdii degmada xilligaas waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan, iskuma furneen dhanka isku socodka, amnigeeda aada u xumaa, go-doon badan baa ka jiray. Kadib magacaabistiisii waxa uu kaalin mugdi ka geystay sidii wadooyinka muhiimka ah ee magaalada oo markaasi soo gala oo ay bulshada ku adeegtaan loo furi lahaa. Aada iyo aada uu kaga shaqeeyey sanadihii uu joogay. Sidoo kale guddoomiyaha dabcan intii Qoryoolay uu joogay wuxuu ka shaqeeyey meelaha aadka u muhiimka ah sida goobaha waxbarashada in dib u habeyn lagu sameeyo ayuu aada kaga shaqeeyey. Marka horumarka degmada Qoryoolay dhanka haddii la yidhaahdo waxbarashada ayaa kaalimaha ugu waaweynaa uu markaasi ka shaqeeyey ka mid ah oo hadda la taaban karo. Dhanka ganacsigana aada uu kaga shaqeeyey. Qorshihiis ugu weynaa wuxuu ahaa hadda in la gaarsiiyo sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen markaasi degmada jooga sidii wax loo gaarsiin lahaa, iyo isbitaalka weyna degmada Qoryoolay oo aada u liitay oo in badan uu ka hadlay sidii daawo loo gaarsiin lahaa. Arrimahaas ayuu hadda waday guddoomiyaha naxariista jeenaalla siiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa ka tacsiyey geerida guddoomiyaha degmada Qoryoolay Sid Cali Ibraahim, wuxuuna sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed in kooxda Al-Shabaab ay beegsi ku hayaan dadka waxtarka u leh bulshada. Dabayaaqada bishii Julaay ayay ahayd markii sidoo kale qarax lagu dilay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Mukhtaar Maxamed Catoosh, V O A, Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay culimada Soomaalida inay ka taageeraan dowladda oo xilligan dagaal kula jirta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa culimada la kulmay toddobaadkan, waxaana uu sheegay inay bulshada Soomaaliyeed kala hadlaan diinta waxay ka qabto Al-Shabaab. Warbixintana waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. Madaxweynaha ayaa ka dalbay culummada inay garab istaagaan dowladdiisa oo xilligan dagaal kula jirta Al-Shabaab, wuxuuna ugu yeeray inay bannaanka u soo baxaan oo dadka ay la hadlaan culummadu maadaama iyaga yihiin kuwa la dhegaysanayo. Inuu maanta waxaa laga rabaa dowladdeena u helaysiin, maxaa u weheelinaysiin wax dulmi oy samaynayso u weheliya idmadii. Aniga mawaaqiftii aad iga maqasheen waa aaminsanahay, niman diin shaqo kule inayna aynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaan aniga aan aad u aaminsanahay inay sharaacada islaamka aanan meel ka waafaqsanin. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darray ku daadiyaan. Hadda maandhigooda cutaan xayaad ka dhaqaya wixii balyuuna ka dhacay
meel ay ku saamixayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga inaan aniga dhaho dadku ay dhegeysanayaan laakiin inaan adiga dhaxdaanay dadka kasi dhegeysa ogyihiin laana dadku waa ogyihiin manbaci soorsigii diinta inaa adiga tihiin waa ogyihiin hiilo qarsoon hiilo ma aha hiilo qarsoon hiilo ma aha dagaalkii caqiidada ahay uu sheegayo waay dowlad ugu hilimaysaan xasashaq ugu hilimaysaan ummaddan 20 milyan ee soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaay laakiin adduunyada intay joogaan magacan soomaaliya ay wataan madaxweyne khaasan sheekh maxamuud ayaana uu sheegay culimada maanta uu ku qaabilo filla soomaaliya in xilliga shacab isku hayaan ummadda soomaaliyeed madaxooda dadka soomaaliyeed waa marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano anna gurigooda kuma haysto 20 milyan oo soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100 muslimiinta mujtasimiinta ee masaajidka subaxii wada kalayso waaye waxaan isku haysano nimankaasi marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahanna nimankana bannaanku isugu istaagtinaan rabaa oo shir la qabto la yidhaahdo nimankan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan laakiin diin ma aha in loo sheego waqtigeedina waa la joogaa waana ka hadashiin la ogaa idan mana jecla oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaalahayn maanta ma noolaalahayn haddii las warsanahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in xilligan dagaal ay ku jiraan wuxuuna sheegay inaysan mar dambe rabin oo dib u soo laabto fikirka koox ahaan dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa nimankaas haddii ilaahay lagu guuleeyo oon xal u helnana waxaan rabnaa ebediyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin inaan maal dhigno siyaasadeeda ka shaqeyno dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay 100 u jilaayo 100 u jilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano wixii aan heli jirnaan helaynaa wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan waa soo aragnay waa soo taabannay in aanayna anfacayn wixii wax ka duwanaan rabnaa wax ka duwan si aan u hadno si ka duwan inaan u dhaqanno waay madaxweynaha ayaa sheegay in culimmadu ay bannaanka keenaan taageeradooda si aanay u muujiyaan si loola dagaalamo al-shabaab cabdulqaadir okay v o a muqdisho dhinaca kalena taliyaha ciidamada booliska soomaaliya sareeyagaas cabdi xasan maxamed ayaa maanta taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir u magacaabay gaashaanla sare mahdi cumar muumin mahdi cumar muumin ayaa bedeli doona sareeye guuto farxaan maxamuud aadan farxaan qaroole oo 30 September lagu dilay qarax miino oo ka dhacay meel u dhow deegaanka basra ee gobolka shabeellaha dhexe mar kale waxaa warbixintan muqdisho nooga soo diray wariyahayaga cabdiqaadir maxamed cabdulle afhayeenka ciidanka booliska soomaaliya gaashaanle sadiiq aadan cali doodushe ayaa u xaqiijiyey v o a magacaabista taliyaha cusub ee booliska gobolka banaadir waa mahadsantihiin v o a maanta 11 October 2020 ayaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sareegaas cabdi xasan maxamed xijaar waxa uu magacaabay gaashaanle sare mahdi cumar muumin inuu noqdo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir ee ciidanka booliiska soomaaliyeed haddaba maxaa laga yaqaan taliyaha cusub ee maanta loo magacaabay qeybta guud ee gobolka banaadir waxaan su-aashaasi weydiiyey sadiiq aadan cali doodushe afhayeenka ciidanka booliska korneyl mahdi ayaa ah sarkaal firfircoon horena uga soo shaqeeyey ammaanka dalka islamarkaana ah khabiir dhanka ammaanka iyo sharciyada ah muddona kusoo shaqeynaya hase yeeshee korneyl mahdi ayaa bedelaya sareeye guuto farxaan maxamuud aadan jeneraal farxaan oo isna 30 September 2020 ku shahiiday howlgal lagu sifeynayay argagixisada xuduudda gobolada banaadir shabeellaha dhexe ee shabeellaha hoose gaashaanla sare mahdi muumin oo loo yaqaan macalin mahdi ayaa xilligan wuxuu hoggaan ku qaban doonaa caasimad dadka ku nool baahida ugu weyn ay qabaan ee tahay amniga waxaa sidoo kale macalin mahdi uu hoggaamin doonaa caasimaday degan tahay dowladda dhexe soomaaliya si weyna isha loogu hayo xaqiijinta ammaanka markay timaado la dagaalanka al-shabaab iyo fal kastee lidku ah ammaanka caasimada muqdisho haddaba maxaa laga fili karayaa taliyaha cusub dabcan korneyl mahdi waxaa hor yaala fulinta qorshayaasha ammaanka gobolka banaadir ee ciidanka booliiska soomaaliyeed uga yaala fulinta iyo hirgelinta shuruucda dalka u yaala oo mandateka ciidanka booliisku uu kow ka yahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo si gaar ah hogaaminta iyo jaangoynta habdhaqanka iyo maamulka ciidanka marka
koroneelkuna waa u diyaarsan yahay hawsha. ilaahay idinkiisna waxaan ilaahay ka rajeynaynaa inuu u fududeeyo kulana gacan qabto shaqadaas mas-uuliyaddaas loo ekmaday koroneelka. dadka yaqaana taliyahan cusub ee loo magacaabay qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir macalin Mahdi ayaa u sheegay v o a inuu ka mid ahaa dhallinyaradii ka timid madaxweynaha maxaakiimta islaamiga, waxaana gaashaan la saaray Mahdi Muumin uu la shaqo bilaabay dowladdii ku meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna xilligaasi ku biiray hay-adda sirdoonka Soomaaliya. gaashaanla Muumin ayaa tan iyo xilligaasi ka shaqeynaya hay-adda sirdoonka, wuxuuna ka soo qabtay xalal kala duwan. midkii ugu dambeeyo hadda ku shaqeynayana wuxuu ahaa taliyaha nabadsugidda galmudug. maanta ayaase loo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. soddonkii bishii Sebtembar ayay ahayd markii qarax mine lagu dilay taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, xilli Al-Shabaab uu kula dagaalamayay mid ka mid a furumaha dagaal meel aan ka fogeyn degmada Balqad ee gobolka Shabeellada Dhexe. madaxweynaha Soomaaliland ayaa shalay xadhigga ka jaray wejigii koowaad ee biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. haddaba wariyahayaga Khadar Maxamed Cakulle ayaa mashruucan ka wareystay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. marka horese Khadar waxa uu booqday xaafada aan biyo helin muddo ka badan 7 sano, waxaana uu kala sheekaystay qaar ka mid a dadka halkaasi degan. shalay laga bilaabo, waxaa magaalada Hargeysa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq dhinaca la xidhiidha helista biyaha. xaafado ayaa ka rajo dhigay inay biyo ka helaan magaalada Hargeysa. haddaba mid ka mid a hooyooyinka magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, ayaan la magacaaga marka hore. magacayga waa Saynab Daahir Cabdilaahi. way Saynabay, bal mar waxaad ka warantaa, waxaad degan tahay degmada Maxamuud Haybe magaalada Hargeysa, goor ma biyo ku dambaysay? biyo waxaa nagu dambaysay 2016 muddooyinka 7 habeena biyihii si toosaabay socdaan oo xaafadii way yimaadeen. xaafadii aan horey u heli jirin, aan anagu markaan heli jirnay, aan iyagu heli jirin bay markaa helayaa. sababtaa darteed baan u imid si aan biyaha igu soo ceshado. markaa markii biyaad weyday 2016 waa iska goysay? waan iska jaray. haa, maxaad aragtay markaa idinka la kulantay? imaka waxaan la kulmay si fiicanna waa laygu shaqeeyey. wixii hadhaayay hore saacadiidii hore ku harsanaa waan bixiyey deyntahaa, biyihiina waa laysoo gelinay haddii lahayd. markaa imika maxaa kugu dhaliyay biyihii 2016 iska goysay? markaad biyaba weyday, maxaa kuu kalifay inaad kadib soo gashato? waxay igu kalifay de biyaha oo qaaliya, waad ogtahay booyadaha, waana kana saxa fiican, xaggaada qasabada ka saxa fiican tahay. sababta kale igu soo celisay de waxa way biyihii horteydii maraya baabkii aan iska jaro, biyihii horteydii subax walba gurigiiga horqaynayaan, inaa soo gashaday bay la qorax badnaato. biyo socdaan arka akaagan iska gooyay ka socda. imaka waxay dhacday ilaa maxay ahayday bisha horaantee 11-ka cashmada 11 way socanayeen biyihi, xaafadii naga sii jeedeen. markii hore anugu mas-uul isanin ka hooseynay way helay ninka biyihi. ugu dambeyn, mashruuca biyaha dad badan baa hawshaasi ay hadal un tahay, maadaama in badan dad ku sugayeen. ma ka mid ahay dadka biyaha ka rajo dhigay? haa, dawaaniga ka rajo dhigay 7 sanoba biyo maan arag, haddana dib ugu soo noqday. imaka rajadii rumowday arkay, dadkii hore rajo dhigay booyadaha ku qanacsanaa baan ahay. geesta kale, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, mashruucan wejiga koowaad aad ugu magac darteen ee biyo ballaarinta Hargeysa muxuu yahay? Khadar, waad mahadsantihiin adiga iyo bahda v o a. waan ku faraxsanahay xafiiska nooga timaadaan. shaqada shalay xariga laga jaray amba keentay in tirada ama xadiga biyaha Hargeysa imanaya ay saddex laamaan. waxaa runtii ahayd mashruuc in muddo aba soo soconaya. runtii duruufo farabadan iyo caqabado farabadana kasoo gudbay. sida xaqiiqda waxaa isbedelay waxaa weeyaan kow, ceelasha oo ceelashii markii hore laga soo istaari jiray geedeeble 12 ceel baa sida joogtaa shalan jiray ama 11. imika labadii xukuumadood ee kala dambeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaane iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay soo kordhiyeen tira ceelala. xilligii madaxweyne Siilaane waxaa lagu daray 3 ceel, xilliga madaxweyne Bixina waxaa lagu daray 7 ceel. markaa ceelasha iskordhay, maxaana kordhay iyo ceelasha horey u jiray runtii oo dayactir lagu sameeyey, taasina ay kordhisay xadiga wax soo saar ee ceelashaas. waxaa la abuuray xarun weyn oo biyaha laga soo garaaco, oo markii hore xarunta horey jirtay may awood unay lahayn inay soo garaacdo tirada ceelasha ee ku yaalay geedeeble biyaha ay soo saaraan. marka xarunta weyn hadda la dhisay runtii awood ahaan 3 bamo waaweyn baa yaala, 3 bamo yaala, 1 mido kamida ayaa ka awood badan ambaba leeg 6 bam ee biyaha soo garaaci jiray ee markii hore xarunta hore biyaha laga soo garaaci jiray geedeeble yaalay. runtii marka awood ahaan waxay ka badan tahay tii hore 3 jeer. waxaa kaloo la hirgeliyey beebka weyn ee isku xidha Hargeysa geedeeble oo 23 km. beebkaasina runtii wuxuu ka qaad badan yahay 2 dhoomood ee markii hore dowladda Jiino u dhistay xilligii dowladdii Soomaaliya bilowgii 70-aadnimadii oo la isku daray buu beebkaasina runtii ka qaad badan yahay. waxaana runtii xaqiiqa intii 4 sano ugu dambeysay gaar ahaan xukuumadda ay timid in runtii tacab fara badan la geliyey dowladduna runtii mashruucan dhaqaale fara badan iyo runtii wakaaladda si buuxda loogu taageeray in caqabadihii jiray la xaliyo. dhammaan shirkadihii markii hore shaqada haystay shaqada waa laga wada saaray.
dowladdu markay balameedahay ka soo baxday waxa wanaagsanaaday isla xisaabtanka aan horeba xafada magaalada kamidii haba yaraadana way heli jireen aan magaaladinteeda badan ba biyaraayd waa maxay haddii si guud u sheegto degmooyinka ama xafadaha cusub ee hadda biyo helay horta runtii marka laga hadlayo magaalada Hargeysa gudaheeda biyo xogaa ayay ma jireen markii hore oo xaqiiqdii markii hore aan aaminsanayn 9000 meter cube inay ahayd laakiin markii systemkan cusub ee saacadaha lagu eegay gaaraysay 6000 meelahaas ee guud ahaan xafadaha kala duwan ee Hargeysa way ka faa'iideysan doonaan mid muhiimka meesha ku jirta ee aan hoosta ka xariiqay waxa Hargeysa markii hore waxa taalay tabasho ah biyuhu si isumida uma gaaraan degmooyinka Hargeysa waxna waa ka jireen arintaasi arin ma ahayn si deloberate waa arin cilado maadaama muddooyinkii dagaalada laga soo noqday aan sax ah loogu fikirin qaabkii loo maamuli lahaa biyaha arin farsamo ah arintaa farsamo guddi aanu saarnay khubaro aanu saarnay bishii afraad si loo xaliyo dhibaatooyinkaas talabixintii ay soo gudbiyeen waa la xaliyay maanta markaanu biyaha degmooyinka Hargeysa si isla akbaan ugu qabeynaa amba si isu dheelitiran ay runtii biyaha helayaan waxaan ku boorinayaa degmooyinka Hargeysa runtii wakaaladdu oo hay'ad qaran adeegyadana maadaama degmooyinka si balaaran si sumida wada gaaray degmooyinka runtii inay ku baraarsanaadaan biyaha runtii waa biyaha caafimaadkooda tiyada aad sarreyso kana wanaagsan dhammaan biyo kale dalka marka taana runtii in maadaama shaybaarkiina uu joogo si joogta tayadooda loo ilaaliyo in shacabku intii ay isku xaafadeen aagooda biyaha soo gaareenba ay iskaashadaan wakaaladda la shaqeeyaan wakaaladda farsamayaqaanada oo diyaariso iyaguna wixii agab loo baahan yahay diyaarsadaan biya loo xiroon aad baan ugu boorinayaa maray waxa jiray markii hore Hargeysadii hore waxa la yaqaanay goobo cayiman oo hadii jeer ama tira cayiman oo goobo biya laga furay laga xiro maadaama ay kordheen degmooyinka ama xaafadaha ee biyuhu gaarayaan keegu ma sidii hore uunba ama goobo biya laga kaatiroolay ma sidii uunba mise wuu kordhisay akhira ma san tahay su'aashaas waxa runtii sharaxaysa su'aasha hore weydiisay arinta aan leeyahay cilad farsamo jirtay aanu saxnay runtii waa taas waxaanu runtii ku kordhinay ugu yaraan tiro runtii ka badan tiradii hore jirtay meelaha biyaha laga kontrola oo 50 ayaan ku kordhinay oo ka dhalatay talabixintii guddidii farsamaynu saarnay si loo saxo khaladaadkii systemka ku jira runtii jadwalka cusubna waxaanu bilownay dhaqan gelinay 2 October marka runtii waxaan isleeyahay degmooyinka berigi hore tabashada badan ka jirtay ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dagax iyo Gaalaba isbeddelka biyaha way arkeen oo imika 2 October ilaa imika runtii biyaha magaalada ku daatay ku khasaartay aad bay badan yihiin runtii culays fara badan oo ka dhashay shaqaalaha wakaaladda biyaha marka dadkuna way arkeen wax kalena ma aha beebabkii daalay ee biyuhu aanay marin dhowr 10 sano 20 sano ayaa keenay sidaas ugu dambeyn maalaye dadku waxay isweydiinayaan mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa inkastoo wajigi koowaad ku sheegteenba laakiin waxay isweydiinayaan mashruuci gudaha biyaha magaalada Hargeysa laga waday beebabka la dhigayay ee afarta muxuu ahaayey kooriyaasha magaalada waaweyn birkada waaweyn ka xidheen mashruucaas isagu dadka u sharax akhira ma hasan tahay runtii waa runta akhira waa wajiga ama mashruuca gudaha magaalada ama beebinta gudaha magaalada runtii waxa uu gaarayaa meela aanu kan imika aanu dhameystirnay aanu gaarsiinay ama sistemkan hore magaalada ku jiray aanu gaarsiisnay runtii waana runtii shaqada oo harsan tahay 300 oo marka la isku daro mashruuca Kola 36 km baab u dhigay u dhamaaday 4 buurisay u dhamaaday mashruuca Jarmalku 36 km baab u dhisay ku dhawaad xadhamaaday 104 km afarta barkadoodba badidood waa dhisin waxay rabaan in sanaba barkadooda kamida marka runtii mashruucaasi waa mashruuc laftiisa gabagabaa qandaraas bixinta runtii waqti bay qaataa mashruucyada waaweyn taasna min kowa gabagabo waxaan filanaa sidaan sheegay sanad aan baasan nidiis saddex bilood ku badnaan in qaato marka qandaraas kala bixiyo waana runtii hawsha ah wajiga labaad oo soo afmeeri doonta guud ahaan mashruucyadii socotay waa kaga dhigaystiyaal codkaasina waxa uu dambeeyay amaba uu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa maxamed cali daarood oo warramaya wariyahayaga khadar maxamed cakulle warbixino kale iyo waliba barnaamijyo dhegeystayaal way noo soo socdaan haatan aynu ku wada nasanno dhinacii kaalmaha heesa